xogayaha maaliyadda ee xisbiga uu cidro Faadumo Saciid oo aan kula kulmay magaalada Dubai oo sii jeeda wadamada Finland iyo Sweden oo ay booqasho rasmi ah ku tagayso iyadoo martiqaad ka heshay labadaasi dowladood ayaa waxa iga warantay ujeedada socdaalka iyo waxa loo soo casuumay socdaalkan maanta aan u soo baxay waxa weeyaan in martiqaad aan ka helay dowladda Finland oo maxay ku saabsan arrimaha dumarka Somaliland ama kaga wada hadlayno ka Sweden waxa weeyaan kadaalika mid iyadana aan dowladda aanu ka helnay oo iyaduna ku saabsan dhalinyarada dhinaca kale Faadumo Saciid waa xogayaha maaliyadda ee xisbiga u cid ee ayaa eedeyna u soo jeedisay dowladda Soomaaliland iyadoo oo sheegtay waa sida halka u dhigtay in ay xukuumadda Soomaaliland talada haysa ay ku dhaqanto waxyaabo badan oo ka dhan ah sharciga u yaalla waddanka iyadoo oo sheegay inay jiraan caburin xagga jir ah oo la xiriira dhinaca saxaafadda tanina bay tiri ay ahayd waxyaabihii ay ka odolayn jireen xilligii ay xisbiga kulmiye mucaaradka ahaayeen hadaladeedina waxa ka dhahaa walaahay waxaan u aragnaa maxay ahayd xadgudub aad iyo aad u weyn waxa weeyaan saxaafadda horta marka ugu horeysa madax banaani bay leeyihiin xorriyadda qolka waa in la ixtiraamo dowladda Soomaaliland maanta waxay nasiib darro ay ku tunteen dastuurkii Soomaaliland iyo dastuurkii saxaafadda iyo dastuurkii xorriyadda qolka iyo dastuurkii muwaadinkaba waxaana ka sii xun tallaabada labaad ee qaadeen oo ahayd inay shirkadihii isgaarsiinta ay ku khasbeen inay websiteyada ay maxay xiraan taasoo iyaduna haddana xadgudub kale ay noqotay oo ah waxaa la yiraahdaa data protection oo loogu talagalay maxay ahayd in heshiiska qofka muwaadinka ee shirkadda la galo heshiiskaas waxa weeyaan in aan la siin karin ama aan u bixin karin ama aan u faragelin karin maxay ahayd in wixii service uu markaa uu qofka muwaadinkaas siinayo taasi haddana ay ku gudubtay dowladdu markaa taas waxaanu aragnaa inay maxay ahayd dastuurkii Soomaaliland ay dhulka si xun xun u la dhaceen magaci sharafti iyo maxay ahayd asluubtii ay dowlad iyo hanaanka ee dowladdi ay lahaydna ay ka baxeen taasna waxay nagu kaliftay inaan imaka aanu xuluufo aanu samayno oo wax la yiraahdo coalition oo ay isugu yimaadeen labada xisbi qaran labada maxay ahayd gole intii xaquuqa insaanka u shaqaynaysay in civil society iyo saxaafadii oo soolja ay maxaa ahayd horgelayso inteedaas oo dhan bay markay isku wada timi wax kalena maxaa ahayd maanu isku iman waxaanu aad iyo aad uga cadhoonay in maxaa ahayd xadgudubkan farabadan ay dowladdu ay ku dhaqaaqayso ee aan ixtiraamayn dhalinyaradeedii aan ixtiraamayn oo ay maxaa ahayd falal xun oo ay maxaa ahayd xadhig iyo rasaas iyo diin iyo daawacba ay geysanayaan iyagoo aan ixtiraamayn qofkii muwaadinka ahaa ee shalay uu codeeyey iyagoona ixtiraamayn saxaafadii ay ku guureen ay ku shaqaysteen ee kursiga ku fadhiisiyey iyagoo aana eegeyn maxaa ahayd in muwaadinka xaquuqaha uu leeyahay cabdi xaafid cawil ismaaciil hoon cable tv dubai